الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أدبان أقوم أهد نقيا دكتور عبد الرزاق جزاه الله خيرا سياد قيمة بدن وكوبن أيون وقش الرحي لباتوين كأولية هاي قادكم iyo meelaha qofka bani'aadamka ugu halisaysan ee dhibaatada u geysto. Aad iyo aad baanay u anfacaysaa dadka culimada ay markay xukunkiisa ka hadlayaan in dhakhaatiirta cilmiyan arrinta noocaasi u gaadhay dhibkiisa u ogaatay hadalkooda ay ogaadaan oo xukunka ay ku dhisan. Saddex qodob baan tilmaami doonaa hadallo badan oo aan doonaya inaan idhaahdo doktorka idhi jazaallahu khayran. Qodobka koowaad wuxuu yahay in badanna waa laga yaabaa in laga hadlay waa arrinta ku saabsan xukumka qaadka. Marka la doonayo qaadka in la xukumo, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Maaha qaadku shay sidiisa nas ama daliil gaar uga hadlay. Xukumkiisa waxaa lagu dhisayaa dhib iyo dheef muxuu leeyahay. Hadduu noqdo dhibaato bilaa dheefa, culamaa ulislaam waxay isku waafaqsayeen inuu xaaraanyi. Marka shayga sidaasi magacu doonaya ha lahaado, suurada uu doonayo, waqtigu doonaya inaa jiro. Waxaa la mid ah haddii dhibkiisu uu ka bato dheeftiisa. Way soo martay culimada islaamka waqtiyo xukumkiisa laysku khilaafsanaa oo culimo aan ujeeddo kala lahayn ama iyaga laftoodu kuwa daroogada isticmaala aan ka mid ahayn in xaaraan lagu yidhaahdo ay diidi jireen. Laakiin arrinta noocaasi ahi waxay ku salaysnayd baalkani dhibaato ma leeyahay diineed ama dhibaato qofka bani aadamka jidhkiisa u leeyahay maskaxda iyo qaybaha kalaba. Qolooyin kale xaaraan ma aha, waqtiga qolooyin kale xaaraan ma aha. Waxay lahaayeen iyagu dhibaato ma laha bay ku doodayeen. Qolooyin kale waa xaaraanna dhibaatuu leeyahay bay ku doodayeen. Tusaale, way garanayaan dadka cilmiga raacda, Ibnu Xajar Alhaytami waa faqiih shaaficiga ahaa ee minhaajkana sharaxay, laba kitaabo uu leeyahay buu qaadka kaga hadlay. Kitaabkiisa la yidhaahdo Azawaajir can iqtiraafi alkabaair iyo kitaab uu si gaara uga qoray oo uu bixiyey Taxdiiru athiqaat can isticmaali alkaftati walqaat. Marka wuxuu leeyahay laba kitaab, isagu maki buu ahaa, reer maka ayuu ahaa. Laba kitaab baa iga yimi, saddex kitaab baa iga yimi Yaman. Laba kitaab qaadkay xaaraantimeenayaan, midna uu xalaalaynaya uu doodaya. Marka arrin aad iyo aad u qiimo badan, haddii xataa wadaadada hadda ka hadla ay fahmi lahaayeen, wax badan uga tari lahayd garashada xukunka qaadka, ayuu sheegay. Wuxuu yidhi waxay isku waafaqsan yihiin labadaa qaybood. Qaadku hadduu dhib xagga jidhka ama caqliga uu leeyahay inuu xaaraanyaba isku waafaqsan yihiin labadooduba. Laakiin dhibkii ma leeyahay mise ma lahabay doodu ka taagan oo ay ku salaysantay. Waqtigan maanta aynu joogno, waxaan filayaa dooda noocaasi inay meesha ka baxday, waayo waxaa la isku waafaqay qaadka haddii la yidhaahdo dheef buu leeyahay baa anuu kolley wax dheef ku sheegaya ma arage, inuu dhibkiisu dheeftiisa ka badan yahay waa maxallu itifaaq. Gaal iyo muslimo waa isku waafaqay shaygana dhibaatadiisa waxaa lagu ogaadaa ama arrimaha lagu ogaado waxaa ka mid a laba. Arrinta koowaad waxay tahay ceelka dadkii guntiisa u dhaadhacay de inay ka soo warrabaan
dadkii isticmaalay ee dhibkiisa taabtay. Dabku inuu dhib leeyahay maxaa lagu ogaaday? Waa la taabto, waa lagu gubtay, intana dhibaato inuu leeyahay baa la ogaaday. Dadkii qaadka isticmaalay, culimo run ka sheegtay, iyo in badan oo ka mid a dadka aan cilmiga lahayn oo isticmaali jiray oo iska daayay waxay ka markhaati kaceen dhibaato diineed iyo mid jireed baynu leeyihin. Waxaa jiray sheekh Yamaniya oo la odhan jiray Abubakar ibnu Ibraahim Almuqri Alxaraazi Ashaafici, faqih Shaaficiya buu ahaa Yamaniya, kitaab buu ka qoray qaadka ku xaaraantimaynaya dadkii qaadka cuni jiray buu ka mid ahaa. Hadal xikmada xukumka uu ku dhisay buu kitaabkaa ku sheegay. Waxaan ogaaday buu dhi, waan soo taabtay, anna lahu dararan fii badani wa diini, inuu dhib u leeyahay jidhkayga iyo diintayda labadaba. Waa markaasaan naftayda ka jaray buu. Waxaa kaloo isaguna culimada cuni jirtay ee weliba laga yaaba markii hore inay difaaci jireen ee markii dambe dhibkiisa ay taabteen si adag uga hadlay ka mid ah sheekhii la odhan jiray Albayxaani ee Yamaniga ah, Islaaxu Lmujtamac kitaab la dhahaa buu leeyahy. Gabayo badan oo xataa dadka uu kaga wacyigelinayay uu markii dambe tiriyey, inama alqaatu xashiishun akhdaru laysa yaxtaaju ilayhi albasharu faida maa akalatu ummatun facduruhum fainama hum baqaru. Qaadku waa caleen cagaaran buu yidhi, bani aadamku uma baahna. Ummad qaad cunaysa haddaad aragtaan isaga cudur daara waa iska loo daaqaysawne, ana wuxuu sidaa ugu adkaynayaa dadka ayuu u turaya, uga naxaya, u doonaya inuu ka didiyo, uu ka eriyo. Maqsuudkiisu maaha inuu dad caayo. Culimadeena laftooda qaar qaadka markii hore yacnaa mowqifka ay ka taageen mowqif adag aanu ahayn, oo markii dambe dhibkiisa ay si dhow u taabteen ay u ogaadeen, xataa gabaye ka tiriyey baa jira. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdillaahi Cali Jawaar Ceylafoyn, markaanu joognay gabay buu noo akhriyey uu qaadka ka tiriyo carabiya. Markii hore wuxuu yidhi dhibkiisa sidaa umaan dareensanayn, laakiin dhibkiisii markaan dareemay, sheekhu laguma odhan waa cuni jiray qaadka, laakiin dhibkiisii markaan dareemay buu yidhi ayaan gabaygaa ka tiriyey. Dadkeenna qaadka cuni jiray iska daayeena, kaad waraysataaba dhibaatada diineed iyo adduunyay ku hayay buu kuu sheegay. Nin baa wuxuu igu yidhi qaadka cuni jiray oo iska daayay, anuu maalintan qaadka iska daayay umaan dhashay buu yidhi. Cumrigayga intii hore waxa laale inaan waalaayo in miyir qabi kala garan maayo, diinteedii iyo adduunyadeedu waa dayacnay buu. Sidan oo kale aanu habeen qaadka uga hadalay saadkaa Sayid Cali, muddo kadib baanu saadkii salaad maqrib ku tukado, laba inoo dhalinyaraa baa yimi, ashee qaadkan cuni jirno habeenka dhidaalkan aad kaga hadasheen baanu iska dayn. Ka warrabaay noloshiini maxay iska bedelay? Wax weyn baa iska bedelay bay idhahdeen. Annagaa salaada jamacada tukanayna, salaada subax masaajidkan ku tukanaayo, qur-aanna waan dhigana, lacagtuna jeebka iyo kama dhammaatay idhahay. Caruurta iyadii oo markii hore aanaan isaqoonna waan isbaran, taayaanan ku dheeraane. Arrinta kale ee shayga dhibkiisa lagu ogaan karaa waa shayga in laab la geliyo oo la baadho. Qaadku maanta wax lagu murmi kara maaha. Dowladaha caalamka xagga qalabka caafimaadka iyo aqoontiisa u horumarsan ayaa laab geliyey, dabeetana dhibaatada uu leeyahay bay sheegeen, waxaana lagu daray liiska daroogada. Maanta caalamka muran ka taagay maaha, innagu ma murmuranna. Darooga maaha iyo wuu fiican iyo waa quud awliye iyo sheeke baraleyda, inagu baa shubnay caalamku 1977 buu ku daray liiska daroogada. Innagana mashaakilka maanta ina haysta waxaa ka mid a waxaawa aan uga faa'iidaysanayo fadhigan, xataa inteena aan cunin
حتى علمدين حتى يملوا خاطيرتنا كبيدا ايان يقيسنون امنين وعقيده قلبي ودغشاي نقوينو دروغي حيوا تابسيني راح كبيدا قف قاد كعنا قف دروغه استعماله ما انت مين ونقانا كانوا رنت هي حقيقه الشيغين وما وقيلهم بينو رانا اي قاد كعنا انت ان قاد كعنين نعبي وكل وي كرايسر يا ريت اسك دي لهابي جعل الله لكن دروغه انو ياهي ولي انما يجلين day noqoto dawlad ahaan liiska daroogada lagu ma darin wadaadadi markay sheegayaan in badan wax laga yaabo inaan afka ku balaadin inuu daroogay iyadoo arin cilmiye loo gaaray wax la taaban karo oo laab la galiyo lagu soo saaray ka dhaqtar ku idin sheegay laba darooga ku jiray anuu intan akhri daroogadiisu xashiishada noocida qaar kood way ka daran dr soosama مانتا حشيشه نوعيده اسك فودود ان نعبا حدو ان اينا سو دونا خورينا انو كو اغانو اه ان حشيشه عبد سين مايو ان انتيد لكن نينكا مالنتي 2 كيلو قاد عنا ودروغا شي اسك عادي انو ارغنا بركا ورته بلا انو امنو انو اعتقادنا وحن انو دروغا ياي aaminada noocaasi ah waxyaabo fara badan bay sababaysaa in la dagaalamo in dadka laga wacyi geliyo in dadkii xataa isticmaaliye laftoodu inay isku khajilaan marka lagu raado daroogaysta tahay marka lagu raado kaaga qaadka cunayo isma ogidi waa tan hooyo akhri laababkii caalamiga markii la geliyay liiska daroogada meel sare ka galay shaygana hadii dibkiisu dheeftiisa ka bato adiladu way ku cadahay ma wuxu doonayaa lahaado muu qodoonayaa lahaado inuu xaray intaasu baa la hubinayaa dibkiisu ma ka badayo dheeftiisa hadii jawaabtu ha noqoto laguma murmi karaba inuu xaray wuxuu yiri yusuf ibn yusuf al-muqri sheekh la oran jiray ayaa wuxuu yiri qaadka wuxuu ku soo beegmay buu ila qarnigii tobnaad ba ka hadalkiisa iyo deeso ifbixiisa iyo faafitaankiisa uu bilaabo waqti ay joogaan fuqaha aan ku dhiranahayn in iraada waxaas waa xaaraan iyo waxaas waa xalaal ragii ragga ay fuqahada hore waqtigooda hadduu soo bixi lahaa mar hore si aad u sheegi lahayd inuu xaray ilaahay baa subxaana wa tacaala riya saluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ithmun kabiir wamanaaficu linnaas وإثمهما أكبر من نفعهما حا خمرك يا خبارك حا لو حرنت بلا علل وشاك شيء كستو علدا اما صفدا لا هيلا حكم كودو قادرين وديبكودا كبدان ديفتود وحا كلو الى هي ودوا كي دكتور كو ايد شيغي يحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث الصفدا نايم waxa wanaagsan mu dadka wax xalaaleen iyo waxaanu ka xaraantimeenay ha tayibada ma khabaith tafsiirka ugu saxsan aayadaas ay leedahay waxa weyn la yiraahdo tayib waxa dheeftiisu waxa dheefun iyo nafcuule dhibaan lahayn ama dheeftiisu wax tarkiisu dhibaateysa ay ka badantay kaasa tayiba wax kasto oo dhibkiisu uu ka badan yahay dheeftiisu waa khabiith نبي محمد إلى هو صادري إنه حرام تمعي وأدرك إنسان واحد دبا نختارك وش يا جاي قاتك أفك بني آدم كادي أفك لقى بلعب الصعون سكحلا بارك كليها وضنها على وش ما يلول نبي محمد عليه الصلاة والسلام يحب السيد بن ماجه وري لا ضرر ولا ضرار إلا ضرر ولا ضرار جائز في الإسلام wixii qofka bani aadamka dhibaya ama cid kale uu ku dhibaya islaamka dhexdiisa ma banaana waa qaacida guud dadka qaarkood oo shariicada aqoon u lahayn baa waxay ku oranayaan aayad keen leeqaadku waa xaaraan ama sigaarku waa xaaraan aayaddu waa tan wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima xilu lahum ayibaat wa yuxarim calayhim alkhabaa'ith
xadiidku waa kan laa darara walaa diraar magacu muhim maaha shaygu sifa magaca xukum kuma yeeshee sifada ayuu ku xukum qaatay sifada uu leeyahay ayuu ku xukum qaatay cabdillaahi ibnu mascuud radi allahu can soo muu odhan maxaanan u nacdo lahayn kuwo ilaahay uu kitaabkiisa ku nacdalay yuu ka hadlayay alwaasila walmustawsila gabadha dumarka timahooda timo kale ugu xidhiidhisa artificiala iyo taa arrintaa dalbaysa aayad qur-aanoo sheegaysa ma jirtaa hadda la socdo markii la yidhi halkay kitaabka kaga jirtaana wuxuu yidhi dee ilaahay baa yidhi wamaa ataakum rasuulu fakhuduu wamaa naaakum canhu fantahu rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu diiday mar hadduu rasuulku diiday dee aayaddaas ayay hoos tegaysa marka wax kasta oo dhib leh dhibkiisu dheeftiisa uu ka badan yahay aayadaha qur-aanku way xaaraantimeynayaan shareecada islaamkuna qaabka wuxuu xukumtaa maaha uun shayga magiciisun in la sheego shayga magiciisa in la sheego waa lagu xukumaa sida khamriga oo kale waxaa kaloo shayga xukunkiisa lagu muujiyaa in la sheego qaaciido guud waana ta muhimkaa oo shaygii sifo uu xaaraan ku noqonayo u sheegaysa si ay usoo hoos galaan ashiyaa aan jirinba waqtiga aayaddu soo degaysa oo sifadaa iyo tilmaantaa leh wadaadada qaarkood waxaa laga yaabaa inay qadiyadda qaadkee bulshadana dhibaatada ay ku hayso maanta aad aragtaan inay ka dhigaan qadiyad ku saabsan madaahib iyo iskhilaaf culamo iyo waxaas sidaana maaha fi lxaqiiqa wadaadku hadduu isagu dadka lagu ibtileeyey cunista qaadka uu ka mid yahay oo naftiisa uu turi waayey ummaddana inuu la gooyo maaha oo uga dhigo wax ikhtilaaf madhabi oo kale salaan qaadiriya ay ogoshahay wahaabiyana ay diidantay saana arrintu maaha maxaad yiri ilahay tami waad garanaysaa dee ani suufiya buu ahaa waa ashcariya waxaanu ku soo gebagabaynaa marka u dambaysa qaadka ilaa dadkii uga soo warramayey baa sifaadkiisii isku khilaafay soo maa qaarna yidhahdeen dhib buu leeyahay qaarna yidhahdeen dhib ma laha isaguna muu tijaabin wuxuu ku soo gebagabeeyey xataa haddaanan odhan oonan ku dhiiran inuu xaaraan yahay qof leh warac iyo zuhdi iyo dadnimo wuxuu cuno maaha buu ihi qaadku inaga haddee sheegaynay culimada shaaficiyada waqtiga hore jirtay weliba reer yamaneed u badan ay yidhi qaadku waa xaaraan shirkii ka dhacay magaalada madiine jaamaca alislaamiya ay soo qabanqaabisay ee culimada islaamka oo dhan loogu yeedhay ee lagaga hadlayay muskiraadka waxyaabaa lagu sirqaamiyo mukhadiraadka iyo sigaarka iyo qaadka waxay culimada halkaa isugu timi ay ku xukumeen in mukhadiraadka uu ka mid yahay marka maaha wax ku saabsan madaahib iyo wadaado horaa ogola wadaado yarara dambaa diidani waxaa maaha wuxuu waxa dhibkiisa maanta laysku waafaqsan yahay dhibkiisana xukun buu ku qaadanaya uu ku yeelanaya sal allahu cala nabiyina maxamed.